magalada muqdisho ayaa waxa si rasmi ah looga daafuray naadiga ardayda deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Munaasabadda daafurka naadigan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Shaah Abdul Qadir, maamulka sare ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation, baahda waxbarashada xilibaano, ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud iyo marti sharaf kale. ugu horeen waxa munaasabadda daafuray gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Abdullahi Noor Cusmaan, kaasi oo faahfaahiyay dhismaha naadigan isagoo tilmaamay in Hormuud Salaam Foundation sanad waliba ay qaabisho arday kuwaasi oo si daafuran u hela deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Naadigan ayuu sheegay in ujeeddada aasaaskoodu ay tahay in ay qabtaan wax kasta oo dan. Salaan kadib, maanta farxad ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan aan ku daafurayno naadiga ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Naadigan waxa uu noqon doonaa naadigii ugu horreeyay ee noociisa ah taariikhda Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin arday deeq waxbarasho oo ay bixiyeen dad Soomaaliyeed wax ku bartay, isugu yimid Soomaalinimo, Islaamnimo. Ujeeddada naadigan waxay tahay in uu kulmiyo ardaydan maanta wax baranaysa iyo kuwa imaan doona wax ku baran doona iyo marka ay ka qalin jibiyaan. Waxaan u talagalay inuu noqdo naadi aad xubno ka haataan qof kasta inta noloshiisa, haddii aad halkan ka noqotaan madaxweyne, haddaad ka noqotaan prime minister, haddaad ka noqotaan wasiiro, haddaad ka noqotaan ganacsato, inta waxaan xubno ka ahaataan aad isugu imaataan ood kuwada joogtaan waxa maanta isu keen keenay oo ah inaad ay idin kulmisay min xadan waxbarasho oo ay bixisay Hormuud Salaam Foundation. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadani ayaa bogaadiyay shaqada adag ay bulshada u hayso Hormuud Salaam Foundation. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo barnaamijkani soo abaabushay oo runtii dadaal badan ku bixisay ardaydan inay gaaraan hadafkooda. Hormuud Salaam Foundation waxay ka farxisay runtii dad aad u fara badan. Tusaale, haddii 120 arday ay ka farxisay, sidoo kale waxay ka farxisay waalidiin iyo qaraabo. Ayadoo raadinaysa oo isleh mar walba wixii waddanka iyo dadka iyo dalka anfacaya dadka uga faa'iideeya. Midda koobaad ay tahay in ayn waxbarasho minxa ayna siiyeen arday 120 arday ay siiyeen, taas oo ah arday imtixaan oo loo tartamayo oo cadaalad oo online ah oo lagu tartamayay. Aniga hadirtaan waxaan ka mid ah waalidiinta ardayda Hormuud Salaam Foundation. Waxaa ii dhigata oo hadda minxanaan ii heshay nasiib u heshay laba arday. Hore waxaa la idin jiray sidaa wax u baranaya, laakiin hadda sidaa wax u baranaya waa la arkay. Madaami hulu Hormuudna garab istaatay idaacadatan, madaami bulshada ay ka mid yihiin xaq ay u leeyihiin inay waxbartaan, anadana insha allah waa sii dadaalaynaa, hamideynana waa sii horumarinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ilaahay heer inaan gaari doono. Hormuud Salaam Foundation ayaa aad u mahadcelinaynaa. Dr. Maxamed Maxamuud. Hormuud Salaam Foundation waa kabani aad u weyn oo Soomaaliya oo dhan ku wada jirto. Soomaaliya oo dhan markay ku wada jirkeeda waxay laga faa'iidaystay inay ku fakaraan wax Soomaaliya oo dhan wada anfaca, inay ikhtiraacaan. Ayadii ay go'aamiyeen waxaad maanta ka markhaati kacdeen inaadan jufana iskugu imaanina, macrifana iskugu imaanina. Nin walba uu muxuu ahaadee qalinkiisa wuxuu ku soo bartay, ama gabar walba waxay qalinkeeda ku soo baratay ay soo bandhigto ay kuna guuleysato. Waxaa jira arday fara badan oo runtii mataqaanaa cabqaliyiina oo IQ-gooda aada u sarreeyo, laakiin aan awoodin inay helaan waxbarasho. Kuwaasoo kale waxaa loo baahan yahay in la garab istaago, wax loo qabto sida Hormuud Salaam Foundation maanta u garab istaagtay. Idinkana arrintaas baa laydinka filayay haddii aan laydmo. Waxaana rabaa inaan noqotaan dad lagu daydo oo mataqaanaa u noqdo role model bulshada kale ay soo baxayso iyo jaamacadaha dadka dhigto dhan inaan noqotaan diyaar la idmo. Xildhibaan Yuusuf Xayle ayaa ka hadlay munaasabadda daafurka naadiga ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Hormuud, boqolka arday ay ka dhiibto 10 sano ayay waday. Arday waxaa jirtay hoos laga soo bilaabay oo galaaska 1aad bilaabay iyo arday dugsi dhexe ka bilaabay
فالله الحمد أرضي ذي يوسف باللاود هرمود سنة دوكسيات كان أي الستيدي لواتن أرضي نمينا يعني دوكسي قصر وعدد مساكينة وأنا أودين إلى إسكول كسكب بحيان أودين إلى بوغتان أودين إلى درقاتان نيد أهان يقفهان ودلائين هذا ويفعيهن ويفرحسيهن هدان كن سوى دوادو أنا أكو هدلي مقع الشركة دي سكارسين تهرمو تلكم أو مد كميدا لبدا الشركة دوت أما لبدا هيادو دي كلي إردقالها هرمو السلام فونديشن أكو شقيسو بحية كون الشبا وحا فرحدنا أرنتي وحي الشركة دهانا بحيني أما نقييمي ماشي مرين يشقد الله وقبتي قروح دي دينا المركنا هرنتي wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Abdul Qadir oo isna goobta kelmado kooban ka jeediyay ayaa balan qaaday inay garab istaagi doonaan cid kasta oo u adeegta bulshada sida Hormuud Salaam Foundation bogaadinayaa in aad sameysateen naadi idinku aad leedihiin oo ujeedadiisu ay tahay in aad idinku isbarataan ishoogaamisan isaqoonsataan iskaalmaysataan kadibna aad ummadiina iyo dalkiina iyo dadkiina aad kaalmaysaan foundation kan hadda adinkeedin kaalmaynayo qof ma ah waa dad Soomaaliyeed oo isu tagay oo waliba dan kale isugu tagay yaa go'aan waxay ku gaareen is aqoontaas iyo kulankaas iyo awoodaas iyo kartidaas ay yeesheen inay idinka wax idin taraan marka ujeedada aniga aan fahamsanahay waxa weeye inaad idinku wax noqotaan si aad wax u tartaan انت كليتو ايدين باهن ام ايدين باهن دونت زكريا احمد موسى تي في شبله مقدشو